كفوري يا اوتكس مش كفوري فلك احسن لي شري ولا دي باتاكو هست كليبا سم سم باليسار باليسار ندان سوغي باليسار باليسار ناكت الواي يعني واي محودي واي نعيمة شوكر باليسار باليسار مدان كسوغي باليسار باليسار محال ودي واي نو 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 بس عصدا ونقسي جل سنياي الكعس أنا هذا نينك ودعان وذي تشوفنا وانا نعبال فيديو كورت لك سار وصار ثمانو إنو قنيسك إيو هرريي وانا لاشكو صواب بحاي إنو دارو دحا oo kana diid leejir walaa dadada walaa hede way dadada kama xanaaqino walaa way dadada kama xanaaqino naymi chokray laga dadkaaga ceebay ugu ala hede dadkaaga ceebay oo osbuko wacrin tamskiina cirintay na faana golbsa ugu dignad halna ina dabaaltay ina dabaalto naagu xiskuma lees dadka garaaci karta markaas america markii loo keen halna ku booday halkii naag aad ku booday passport ka yatay passport milit ever ma fiish passport sana aad u joogtaa ninkaaga sana u wareegsanaya wuxuu qabanay moqta ilkacsi sana u wareegsanaya aniga guriga ku jirtaa ogo osbuk niita ka jabta dil dabax ka soo tur samsama kwalat bidoo makeup ana al saahiba aan jirno qof laba waa gabar aad wanaagsanayd waligaa ay aad musku iman waa wax jir waa la hadli jiray xumaan ma jirin mafahantay aflaga hadda walaashay ahayd laakiin ina markii qabiil la isku dagaalo ina aanay inta ii imaatid aad igu dhahdid oo qaniiska ugu yahay Saad Saciid ana hal habar gidi halka iskaba soo qaad habar gidi qofka ka qurma ana waay ana halaabay waan igu jecel yihiin sadoo kale cidaada dhileena ka taa lagu manibcasaa lagu kala haystaan lima kara sadada de ninkii ku furayna keelo ninkii ku furay ya otiks mis ku furay falka xal dii furay walaa dibaata ko ahayst kaleeba sam sam balisar balisar mudan sugeye balisar balisar naqt waa yani waay muhudi waay naciima chokar balisar balisar mudan ku sugeye balisar balisar maxal ugu dhiwaa qaan naciim magac maxal soo qaadin waay samsama la soo qaad ciil inta soo dhimarto sam samay balisar balisar mudan ku sugeye balisar balisar samsama la waay qaan adigana meshan naciima chokar la joog wuxiidan a filter kasoo saaran jirta bari hore iska soo saara aqoontaas dadan ku ah wallahi billahi taala ilaahay baan ku dhaartu wajiga la dhudhuun jirtay because naciima chokar minneapolis markay ka abibi sida markay soo baxday ceeb dartis ee minneapolis inta uga xarartay california meelaha astigta hal qof saaxiib ma isleen waan islaamay maro bi joogteen isku soo laasho waan aan shalay to horto live kan soo galay anigoo muddo aan ka maqnaa TikTok laba bilood saddex bilood meelahaas ayaan kan maqlaa aan jeclaa haddii aan ku soo laabtay TikTok-ga waxaa igu wareeriyay nio nooca joker ka soo hada markii aan dib u fiirina clibada nooca joker waxaan arkayay ayadoo magaceeda sidkana caay iyo waxyaalaha isku haysa horta aniga nooca joker waxaan ka sheego malahan ogaadeenna af ayaan umi si haddana Riyaa Cabdul Hadii la yiraa kuwaas aday arkaan ay ka bidilay marka inaan u hadlo meesha aan u soo fadhiisto marnaba horto waajib iga maaha taada kalena qabiilaysta miyi qabiilka aad baan u nacbanaa dadka qabiilka mar walba hayso ka haldana aad baan u nacbanaa balse haddii aan ka hadlo gaar ahaan ilkacas ilkacas waxaan rajaynayaa inay nimca joker wada joogaan xarig xalaal ku wada joogaan siiba hadda qofku binaadan maga aad ka hadlayso qofku maga ka hadlayso waxaa soo hubsata horto qofka asaga inuu secret uusan ka haynin waxaan garanayaa misaba aan qof ugu dhaartay nimca joker iyo magacaada ilkacas inay isku sir qarsadeen isku caab qarsadeen guurkaas lagu sheegayo waa guur aan jirin oo markaa asagana yaanan la caynin oo meelaha yaa lagu xamanin ahaan in la isku caab qarsada camal uu asaga u yahay dadka waa asaga garanaysii kolet aniga camal inuu yahay
ayaa meelaha lagu shaqeeyay ala kulli xaal hadda waxa cadaatay qofkaas asagu inuu yahay sida ayad gabadha horta waxa la leeyahay maxay uur u yeelan lacaday u dhalan lacaday ninka hore u guursadana sidaas u ahaa way isku cabqarsadeen ninka hadda guursada oo qabana sidaa camal marka ilka case waxaa cadaatay hadda inuu yahay dadka amaba lagu caayo barbaa xamdeg iyo barbaa khalocan iyo jab gadaalka shalaytaan maqla calaa kulli xaal maxaan hadal iigu daalinaya hadal maxaan iigu daalinaya marka calaa kulli xaal wixii la hantabo hala hantee hadda waxaa soo cadaatay ninka asaga inay wax sikii yihiin ilka casaa horta lagu sheegay siiba horta badideedu markii nalacaynaya anaka waxaana ldhahaa dal jiljilicsan baa tihiin ayaana ldhahaa nalagu caaya haddii aan marnahay dadka l g b t ga si loo yaqaano ana balse asaga wuu naga sii jilicsan yahay ilka casa ani hadda ninka aan wada joogna waa nin cadaan ninka cadaanka aan wada joogna sayidka iska dhaafay ogaadeen iska dhaafay soomaaliyo dhan hadduu uu hadal soo hadal sheego uu wax ka sheego mise u wax yar u gafo war waxaan ku dhahay maxaa iga keensiiyey ayaa kasoo yeeraysa gashalaaynaya alaa kulli xaal soomaaliyo dhan maba soo shee qaadi karo markii aan ka wada hadlin arrimaha aan soomaali guud ahaan aan ka wada hadlin hadalihiisa u fiirsadaa alaa kulli xaal marka aniga ninka asaga mar walbo heesihiisana uu magacaad uu ragga intuu raggu caayaa oo dirac baad gashataa iyo waa lagu dubeeyaa iyo waan ku dubeen iyo ya mar walbana uu markuu aada arkaysa klibyadiisa asagoo guska haysta camal oo aada u malaynaysa ninka inay kacsi miirana ay tahay oo weligiis un aanan waxba wasin misaba laba sin aada u malaynayso waa ilka casahan sheegay ya hadduu marka uu gabadha wada joogaan waa wada joogaan ila anaka ma ogsoonina inay lasu aqarsado waan ogsoonnahay balse haddii ay dhab ka tahay ee labada ee wada joogaan xaaskaaga waad ceshin kartaa oo waxaad dhihi kartaa naa idag malihid ya sexy sort mihi anig waan nacbanahay rag iyo dumarka magacaadi inaan dumarka sideedaba inaan hoos u dhig waa nacbanahay laakiin qofka hadduu qaldan yahay hadduu qaldan yahay waa edab daran tahay in la dhaho waa fiicanta marka aniga haddii ila aan xaaskeyga ee tahay xaaskeyga iska dhaaf hadduu ninkeyga uu yahay uu maanta uu magacaadi uu aflagaa deynaya aniga qoladan ka dhashay iskaba dhaafe soomaali hadduu aflagaa deynaya magacaadi talaabo adag ayaan ka qaadaya qofka asaga marka saaxib jiljilicid waa lagugu sheegi jiray waa lagugu cayan jiray inaad ku cabqarsata nimcando jokerna waa lagugu xaman jiray marka waxaasaa soo yara cadaanaysaa gabadhina maxay u dhalaadaa gabar labasin maxay dhalaysaa marka niyo ragga laandheernimada isku sheegaysa nirig baanahay isku sheegaysa halaga arko alaa kulli xaal.